madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe wanba baxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucud. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii aanu kaanba bixin madaarka caasimadda waxa uu salaad sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu inta ay ku sugnaayeen qolka nasashada ee madaarka Hargeysa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha isagoo ka warbixiyay ujeedka safarka madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda biyaha waxaa ka mid ah hadaladiisi sidatan: National Airport aynu joogna ka anba baxaya wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, lana socdaan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, wasiirka iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka iyo rag badan oo officialisa, waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi si rasmiya u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh Sheikh Maxamed Sheikh Said Al Nahyan oo aanu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloo nala socda sida ay ku heshiiyeen, aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga Ucud Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo safarkan u noqonaya safarkii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ugu anba baxo ayaa noqonaya safarkii ugu cuslaa ee mas-uuliyiinta leegi ay ugu raacaan dalka dibaddiisa. Idris Ismaaciil Cabdi, Aerial TV, Hargeysa.